ugu dambeyntii waa ay sameeyeen 22 November qadka dhex ayaa kubadaasi lagu soo xoray waakan xamaad dambeedka bidii iskuulka 22 November iyo maxamed awaye iskool ayaa saxayay ayaa kubadaasi qabsaday xamaad geeskalaad xamaad waa uu soo tooray kubada oo manaqan faisal ayaa kubadaasi saaray iskoor mariyay kubadaasi meel fiican gool fantastic goal walaa ay sameeyeen ciyaartooda iskuulka Abu Xaniifa ayaa lagu qaabay 22 November ayaa gool la timid aadan kubadu deystay ayaa lagu soo qaatay ugu dambeyntii gool ayaan laga usbixiyay waa niil ay ciyaartu noqotay gool iyo wareey ciyaartu noqotay ciyaartooda kaadka iyo macalinka way la dabaal degayaan ciyaartooda gool iyo wareey ciyaartu noqotay 22 November ayaa salaatimid ugu dambeyntii qalad ay sameeyeen ciyaartooda qaybta daafaca ayaa sal loogu shubay golaye saciid ayay kubadaasi ka hoos baxday isagana free kick toos ah u yaalla iskuulka Abu Xaniifa kuwaasoo gool lagu warkacayo xuseen ayaa kubadan turi doona xuseen waa uu soo turay yo boboy ma noqon birta waa la soo turay kubada oo boboy 1-1 no goal offside waa la soo turay kubada wow fantastic goal free kick walaad xora kana toos ayuu dhaliyay ciyaanka lambarka 3aad ee xuseen gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay ugu dambeyntii 1-1 ugu dambeyntii sheekada garba siman ayay ka dhigeen iskuulka Abu Xaniifa kana toos ayuu turay 22 November ugu dambeyntiina ciyaartii way soo ilaatay gool iyo gool ayay ku kala tageen Abu Xaniifa iyo 22 November